kusoo dhawaada barnaamijka saaka iyo dunida oo aad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliyeed maalin waliba marka laga reebo maalinimada jimcaha. Saaka waa xad taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1-da bisha 9-aad sanadda 2019. barnaamijka waxaa idin soo jeedin doonta anigoo ah Marenjan Qow Axmed. qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xuska maalinta qaran ee qaxootiga iyo barakacyaasha soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug weli waxaa si xawli ah ugu soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee martigelinta shirweynaha dib u heshiisiinta guud ahaan bulshada reer galmudug. sidoo kale waxa aad daawan doontaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa muddooyinkii dambe ka jiray dubakabasho laga dareemayo goobaha adeegyada bulshada. qodobada ayaa daawan doontaan iyo qodobo kale. sidoo kale waxa aad daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda. hase ahaatee markan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo uu soo jeedin doono Cumar Xasan Cali. kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyr ayaa xalay casho sharaf u sameeyey xubnaha golaha wasiirada, taasoo lagu maamuusayay sanadka cusub ee hijriyada 1441 oo shalay curtaya. xukuumadda waxay sheegtay inay ahmiyad siinayso taariikhda hijriga ah iyo in bulshada Soomaaliyeed la baro micnaha ay u leedahay. shalay ayay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya fasaxday shaqaalaha Soomaaliyeed si loo weyneeyo sanadka cusub ee hijriga ah dhalashadiisa, taasoo ka dhigan maalin qaran. dhacdo kale oo dad lagu laayay ay ka dhacday. booliska gobolka ma aysan xaqiijin in labada weerar xiriir uu ka dhexeeyo, balse waxaa socda baaritaan ku aadan sida loo abaabulay dil wadareedkani. waagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. imankana aan dib idinku celiyo qaybaha kale inooga haray barnaamijka Saaka iyo Dunida oo halka ay inooga sii wadayso tabiyaha barnaamijka Maryan Janaqow. waa umaadsan yahay wariyaheena Cumar Xasan Cali oo inoo soo jeedinaya warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. daawadayaal, barqa wanaagsan mar kale. waxaynu sii gudagelaynaa barnaamijkeena iyo qodobka ugu horeeya. xuska maalinta qaran ee qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo ka qayb galay kulan lagu maamuusayay maalintan ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo dadaallo lagu xaqiijinayo tirakoob lagu sameynayo iyo sidii looga qayb qaadan lahaa samata bixintooda. waxaana ka mid ahaa hadaladiisii. haddaan ka hadalno qaxootiga, meeshaan xoogaa waxaa umalaysaa inuu confusion jiro, qof kasta inuu iska sheego cadad oon jirin. waxaasna waxaa keenaya wada shaqeyn la'aanta. dadkay mar wada shaqeeyaan meel wada istaagaan waxba isla gaari karaan. waxaa dhacday
ودن كان مركز أوج أي قيدين جري مركز ودن كأبار كجير أنا هو مدرسان وحن أبودنا أنا ما يوحى شيء سوى بين أمين سوى فرسان لأن يرسو ماله وده فرسان صوته وبرني هسوى كأن الرحور كودن كجير ودن كمركز واحد كجير مالك استي هذا إنه حلو سو ديدي شل حل دولار سوى وين أيقو صوص على حفيز كي ويمين وبريه وتمه وأوضة فريسنا وأوضة هذا لا حد واحد يقو أنا جاري كنا وحنكو جارني وذا شقينا كو جارن ودنا وحاهر مريم ما كدت كوذا شقينا تعز مهمة 2.6 1.2 نوع سين استيميشن ويل عنك الله بيتون كمليون مركل أسوأ ما ده حام سنة كبدينا كم سنة صوتها سنسس الله مسمين ودك مدنير وحنكو سوينا بس قيالي حنكو سوينا maanta alxamdulillaah ma hadiisay fursad noo siisana meeshan aan u dhamaano aan u dabaaldegno qaraar waxaa jira 1267 aad la socotaan oo dowlad diriskan ay soo gudbiyeen ay geeyeen qaramada midoobay ay rabeen Soomaali inay ku cadaadiyaan ay dhulka la galaan ay maxal yiraahdaa ay ku shaabadeen inaan anaga annahay dowlad argagixis taas ma dhicin alxamdulillaah dowladu anagaas ku fiican ay inay meesha tageen inay noo hiileen oo taasna aan ku guuleystaasna waa guul dawladda ay gaartay waxana aad u shaqeeyeen hay'adaha samafalka ee lobbying fiican ay sameeyeen dawladooda u tageen Soomaaliya dibkaas u gaaray sababta hadii qaraarkaas uu mar lahaa maanta xirq qaxootu furnaan la majilay wax la qorsan hay'adana ma joogilay anaga la adbaag baan ka bixilay laakiin alxamdulillaah ku guuleysteen ishigu ugu weyn wadankan waa barakacayaasha barakacayaasha markaa fiirisa meel ay soo wada barakaceen waa meelihii oo wax soo saarka wadanka waa Jubaland waa Koonfur Galbeed waa Hirshabelle meelaha weyn ee maran dadka meeshan ku barakacsan ma hadda caadi ma hadda iskiimid amdal xisuumiin waa beerley waa kalumeys waa xoolley waa dadkii wax soo saarka wadanka soo saari jiray siyaasad mideysan aan ku maareen wiil loo muuqdo taas in laga wada shaqeeyo sababta haduu hay'ad kasta dhinac u socoto ma yaafay waana iskuud yimaada aan wada shaqeynaa waxa la qabnaa problem kan oo ay IDPs ka waa problem aad u weyn magaalada xamar kaliya waxaa lagu qiyaasaa ilaa 600 kun inay ku nool yihiin guriyaha dawladda degeen dhulansa aan si laanahay maamulada kaliya ku guuleysta waxay noqdeen Puntland iyo Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed waxaan soo arkay mar aan soo booqday aan ka yimid xudur waxay aboodeen inay dhul weyn ay maamulku wareejiso maxal yiraahdo hay'adan IOM-ta waxaa la dejiyay ilaa 6,000 oo qoys ah inaad mar aad tagtaan soo aragtaan jeclaan lahay xaradaas markaa aragtid waxay leeyihiin hooy ayaa loo sameeyay biyo haystaan iskuul haystaan nal solar ah loo xiray isbitaal ugu dhisan marka waa magaalada gobolka Banaadir waa sameyn kari weyn taas waxa ku tusanaya inuu meesha wiil wax inuu wada shaqeyn u sii jirin wada shaqeyn ay wax lagu sameyn doonaa gudoomiye wasaaradeedu waa wasaaradaadi hay'adaan oo ay hadeed inaan ka fikirsan wada shaqeyno hal dowlad aan u shaqeynaa hal shacab aan u adeegnaa kulligeen marka hal iska daayo socodkan badan oo kala shaqeysanaysan qof kasta wuxuu ku leeyahay aniga IDP aan u adeegaa war IDP hadda aad u adeegtid aniga IDP aan u adeegaa laakiin hadda aan isku nimaan wax weyn aan wada qaban karaan aminsana aniga hadda dhowr hay'adooda meesha aan la kulmo runta oo maanta iska cusub aan ku faraxsan in aan la kulmo humanitarian hadduu noqdo albaabka humanitarian la galo wasaaradda gargaarka maaraynta musiibooyinka meela kale noo tagi kartaan problem ma laakiin aniga la timaadaan oo wada tashana aniga hay'adu joogto meesha qaabilsan ee arrimaha qaxootiga aan waxas la qabanno barakacayaasha aan waxaan umalaa dad badan meeshaan fadhiyaynaysan wiligooda tegin ani fursadan tagu waa soo arkay meel aad u xanuun badan ninka barakac waa nin Soomaali ah wadankiis qaxooti ku ah cunuga barakaca waxyaabo badanaa ka maqan waxbarasho ma haysto caafimaad ma haysto waxyaabaha daruur u sahlan karin dawladda dadaal badan ay ku jirtaa inay waxaas wax ka qabato alxamdulillaah
waxyaabo badan ay gaareen ilaa iskuulaadkii ilaa dhowr iyo labaatan iskuul inay lagu soo dowladda wareegtay inay aan rajeyna ina sida ugu dhaqsi badan inay waxbarasho bilaasha ay helaan. Isbitaaladii oo private-ka dowladda waxay ku guuleysay inay laba isbitaal ee soo noceyso, isbitaal Benaadir iyo isbitaal Martini, aan rajeyna ina sida ugu dhaqsi badan inay shaqeyso. Marka dowladda eedaha laga joojiyo way dadaaleysaa tabarteeda, inkastoo meesha tabartu iska yar yahay. Isxilqaan aan ku shaqeynaa, dhaqaal aad u xoog badan ma jiro, laakiin haddaan kulligeena wada shaqeyno eeda waxaa ku bedeshaan ray ku bedela imaada waa qaldantiin saan sameeya ama saanaa waxa loo qabtaa. Ninka mucaarad waa noqon karaa alxamdulila, laakiin mucaarad wax dhisaya noqdo. waxa uu ahaa wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo ka hadlayay xuska maalinta qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa gaaray magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Abokaate Muuse Macalin iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay halkaasi u tageen shirka maxkamadaha Afrika oo dhowaan ka furmi doona dalkaasi. Waxaa warbixin ku aadan inooga soo diray dalkaas wariyaheenna Cabdullaahi Dasar. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Abokaate Muuse Macalin ayaa waxaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. waxaana warbixin kooban oo soo dhaweyn ah wafdiga u jeeday qaar ka mid a mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee ku sugnayd garoonka, waxaana ka mid ahay Cabdullaahi Guure Cabdulle, Muuse Muudda Afraax iyo guddoomiyaha jaaliyadda Cabdi Alas Guure. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحن لنا هاي ورال كان بدوميها محكمة سارة بقوبل كبنادر موسى معلن وحن لنا هاي سودوو ويلكم تو ساوث افريكا كيب تاون مقالة ابو في عنو ابو قرح بدن ومقالة حبيد واي مركب حن لنا هاي ان شاء الله ودت كان صومالي دا هل كان جوجا ابو جيدو وقرع ستلا وان شاء الله جميع الاغويت وياشي حزارتي وشغس ونليساء وحيالها إن شاء الله اجتماعي كل وقت ويفو جوغان وحين كليه كسور دوو مقالة كيبتون ورحمة الله تعالى وبركاته وحان هل كان كسور دوينينا قدومية موسى معلن قدومية محكمة قبل كبنادر ولكم تو سود أفريكا قبل كان وستكيم كسور دوو وحان آدي آدي جعلنا هنا مرور بسور دوينو مدحلين قرنك نوع كستئي هير كستئي درجة كستئيهين إن شاء الله تعالى واسل جوغنا hadii aliyaha wabillahi tawfiq gudoomiyaha gobolka Banaadir Abokaate Muuse Macalin waxaan leenahay gudoomiye soo dhawaaw dalkan dadkan Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Western Cape waxay had iyo jeer diyaar u yihiin ama jecel yihiin soo dhaweynta mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya heer kasta iyo masar kasta yihiin gudoomiye annaguna waxaan nahay dadkii baahida u qabay qaybta aad joogto waa qaybta na qusaysa marka insha allahu tacaala waxaan leenahay soo dhawaaw ugu dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Abokaate Muuse Macalin ayaa waxa uu mahad celiyay shacabkii soo dhaweeyey isla markaana warbaahinta waxa uu siiyey warbixin kooban oo ku aadan socdaalka wafdigiisa. bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calayka salaam waxaan ka mid ilaa sarweyntan oo sabreyska ah halkaan waxaan u maanay South Africa garaacaya shir yeelanaya garsoorka Africa halkaasoo laga hadlayo dunbiyada lagu galo marka dad ku isticmaalaya xuduudaha oo aan si sharci ahayn u sii gudbayaan ayaa looga hadlayaa. Inta badan waxaa imaan doona garsooryaal iyo khubaro sharciyada immigrationka Soomaaliyana qaybi ka tahay bulshada ka tahay. Sidaa darteed aan u imaana halkan insha allah shirkaas soo socdo mitigaas soo socdoona 11 soo socoto insha allah. Aan su-aalo baad kugu celiyay Soomaaliya wafdiga ka socda ma kaligaaba mase xubno kale oo kaalada dilashika ayaa jiri doona? Xubno kalaa jiro, sharciyaqaanaa jiro, khubaraa jiro. Marka adiga lixda bisho waxaa ka qayb qaadan doono team horti aqoon sare uleh isla arrimaha aan ka hadlayno. Waxaan rajaynaynaa marka in Soomaaliya marka aan ku laabano aan isla jaarkaa siino wafdiga ayaa waxa ay waddankani Koonfur Afrika uga qayb geli doonaan shirar kala duwan oo intooda badan looga hadli doono garsoorka Afrika. Cabdullaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika. Waa uu mahadsan yahay wariyaheenna Cabdullaahi Dasar oo warbixintaasi inooga soo diray dalka Koonfur Afrika.
degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa muddooyinkii dambe ka jiray dib u kabasho laga dareemayo goobaha adeegyada bulshada. Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa sheegay in qaar ka mid ah goobaha danta guud ay dib u dhis ku sameeyeen, waxaana ka mid ah garoonka kubadda cagta, dugsiyada waxbarashada iyo goobaha caafimaadka. Isagoo ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii: degmada waa saa aragtaan waxaa socdo horumaro fiican oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadcelihayno. Horumaradaas waxaa ka mid a garoonka kubadda cagta weynaa ee degmada Balcad oo dhismihiisa gabagaba noo yahay, cisbitaalka guud ee degmada Balcad oo isna phase 1-kiisii gabagaba noo yahay, iyo isgoolaad fara badan oo ka mid yahay isgoolka weynaa ee degmada Balcad ee dugsiga hoose ahaa jiray degmada Balcad, iyo isgoolka Macalow Abikar, iyo isgoolaad kale oo lamid ah. Waxaan ugu mahadcelinaynaa cid allaaley, cid garab naga siisay horumarkaas ee ugu horeyso hay-adda IOM ay ku xigto hay-adda Qatar Charity bisha Qatar, oo iyadana isgoolkan hadda dhex joogno noo maalgelisay, iyo hay-adda Islamic Relief oo iyadana noo sameysay ceelal aada u fara badan oo degmada afarteeda gees laga qoday. Horumaro kalena waan rajaynaynaa insha allah oo waqti dhow ayna noo bilaaban doonaan, ay ka mid tahay laamiga weynaa ee isku xiray Xamar iyo Balcad, Balcad iyo Jowhar oo waqti dhow bilaaban doono, ay dowladda Qatar noogu deeqda, iyadana waa ugu mahadcelinaynaa. Wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha iyo wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha. Gubigaas annaga nolol noo ah, dekedda ay reer Balcad haystaan waa biyaxireenkaas iyo gubiga biyaha ka yimaada. Waa xoolaley, waa beeraley, dhaqaalaha waxaa kaloo jira ganacsiyo kale oo yaryar ah oo ay dadka ku nool yihiin, oo ganacsiyada caadiga ahee la yaqiinay ee ahaa dukaamankii, bacadlayaashii, raashinkii, gaadiidkii ay leeyihiin. Annaga ka maamulahaan waxayna siiyaan canshuur ay ayaga iska soo jaraan, ma ahan canshuur annaga ka jarno, canshuurtii ayaga iska soo jaraan. Annagana waxaan ku bixinaa horumarka sida hadda arkaysaan, hay-addu noo timaado waxay noo wado, waxaa ku kabna canshuurta ee bulshada ka qaadnay si iyaga wax loogu qabto. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, waxaa jiro horumaro ay ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka dowlad goboleedka Shabeelle ay ka fuliyeen maalmahan, ay ka fulinayeen deegaano hoostaga degmada Balcad iyo tuulooyin oo cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya asina awooddiisa lagu wiiqay, ay ugu dambeysa shalay iyo habeen hore iyo xalaba howlgallo la sameynayay ilaa maanta ay socdaan. Waan ognahay dhibaatooyinkay ummaddan ku hayaan, waxa ay la dirirsan yihiin waxa waaye horumarkan deegaanka ka socdo inay ka dhigaan meel qabuur ah. Wax kale dan kaley leeyihiin ma jirto. Shacabka reer Balcad oo maamulkooda ku duuban waxay go'aansadeen inay iska difaacaan iyagoo la shaqaynayo maamulkii oo ciidanka garab siinayo, oo wehel u ah, oo biyihii caarihii la garab taagan, oo xogtii la garab taagan. Waxay fududaysay cadowga weerar walba uu soo qaado in looga hortaga meel ka baxsan magaalooyinkii, jabna lagu gaarsiiyo. Sababtaasna waxaa iskale bulshada reer Balcad oo ugu mahadcelihayno Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow. Waxaan rabaa inaa shacabka reer Balcad iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ugu baaqo hal qodob: ciidanka shaqaynayo ee qalabka sida ee ka shaqaynaya xaaladda amniga waxa waaye waa ilmihiina, waa ilmihii aad dhasheen, waa waalidiintiina, waa dadkii aa walaalaha aheedeen ee isku aftirsahayseen. annaga waxaan aaminsannahay dad muslima inaan nahay boqolkiiba boqol Soomaali oo dhan. Marka qof maanta dhahaayo muslim maahid anigaa muslim, waa dareemi karnaa waxa uu u socoyo. Wuxuu u socoyaa in ummaddan diinteeda iyo dhaqankeeda inuu fidnayo. Waxaa ugu digaa shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqaa inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida, inay garab istaagaan maamulka iyo nidaamka dowliga. Waxa lagu kala dambayn karo waa nidaamka dowliga. Waxyaabaha u baahan in la fahmo waxaa waaye qof taagan, qof muslima, muslim maahid, salaadaa dukata laga aqbali maayo, soonkaa soonta laga aqbali maayo, xaasaskiina diba idinkugula meheriya. Sababtaas waa dareemi karnaa, waa nimankii dilay Cali bin Abi Daalib oo Amiirul Mu'miniin ahaa, waa nimankii dilay Cumar bin Khadaab. Meesha ay u socdaan waxay u socdaan inay khawaarij yihiin, inay buqaad yihiin, in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkeena dadku amray in ummaddan la qabtin ay ayaga yihiin. Waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Balcad iyo reer Shabeelle iyana Shabeelle dhexe ugu baaqaa inay garab istaagaan ciidamadooda. Waxaa u mahadcelihaa dowladda federaalka Soomaaliya,
مدحوينهن جمهور الفدرال الصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو يرئيس الوزراء هنا مدن حسن علي خيري وأمري إن عيد ماذا هول قلان ديجان دنا دي بحريان أقوم هذا عليه هنا وخوش الله إن مضي أي أود مدن بلشدوزة أي أم أود مدن أمد الصومالية أي أدارتين وحا أيقنا مهد قونية لإن له مهد عليه دولة قبلات كير شبال أي أود ريان مدحوين هنا دكتور محمد عبد الوارى مدحوين كحولين على عبد الله حسين على جود لابي أو أيقنا قرب تاجن إذا مدي الأمر إن شقيان كنا كبي إذا مدي دولة قبلات كير شبال النجا كمعمولها أمر نجسي إن الله شقينا إذا مدى لقرب استاجن داودة لقرب استاجن بيها لقرب استاجن حكتة أيقنا أقوم هاد عليه هنا حربة إن شعب كرب العاد إرادة هالأرض خرمر deegaankiina uu leeyahay qofna marqa qofna garabha ugu naqan in ay burburis hormarka waa noloshiina noloshiina waa hormar maxay yeelay waxyaabaha loo qabanayo hadda bulshada reer balcad ayaga laga rabaa inay difaacaan iyaga laga rabaa inay xabad ku dhawaanowdan anagu og hadan inay yihiin dad xadariin ah oo dowladnimada jecel maxay yeelay Soomaaliya burburkii 30 sano kadib meel dowlad leedahay ee mashiinadii yaleena badbaadeen dhulkeedana badbaadeen waxa ka mid ah degmada Balcad waxa dalil u ah meesha hadda dhex taaganahay isgoolka weynaa ee degmada Balcad ee hoos dhaxa waay dhulkaas ilaa alaana wax la cabiray oo guri laga dhismaa isbitaalka sidoo kale garoonka sidoo kale warshadii dharka iyo suufka ee Soomaali Taxisna maanta waxa aaminsanahay haday hesho dun iyo suuf inay soo saari karto driiska ciidamada iyo driiska shaqaalaha waxaa uu ahaa gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur oo ka warbixinaya xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Dalka Norway waxaa ka soconaya loolanka ugu adka xisbiyada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyadoo sanadkan ay ka dhex muuqanayaan Soomaalida ku nool dalkaasi. Xisbiyada Rod oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda Norway ayaa kulan ku casuumay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway maadaama ay yihiin awoodda koowaad ee ajaanibta ku nool dalkaasi. Xasan Raasta ayaa Norway nooga soo diray warbixin ku aadan. Kulankan ay soo abaabuleen hoggaanka xisbiga Rødt oo ka mid ah xisbiyada tartanka doorashada Norway ku loolamaya awoodda siyaasadda deegaanka 2019 ayaa ujeedkiisu ahaa isbarasho iyo kala dhicinta awaamiirta xisbigan oo aaminsan inay Soomaalidu yihiin awoodda koowaad ee ajaanibta ka timid dunida saddexaad ee codka ka bixiya xilliga doorashooyinka golaha deegaanka ee dalka Norway. Bjørnar Moxnes, hoggaamiyaha xisbigan ee dalka Norway iyo madaxa xisbigan ee magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, Shabias Mabashari, ayaa yiri Soomaalidu waa inay kala bartaan xisbiyada dantoodu ku jirto xilliga doorashadu ay ka dhacayso dalka Norway. At ingen blir godt integrert hvis de redd for at de blir fratatt statsborgerskapet sitt og blir sendt tilbake til Somalia. Kinsiyada laga la noqonaya Soomaalida. Oo dad degan halkan deganaa 30 sano 40 sano oo markii ay imaadeen khalad yar sameeyay. Been malaha ma jeedinay sheegan laakiin malaha way jeedin malaha ma jeedin taariikhii bikti. markaad xaggan degan tahay 3 sanood 4 sanood aad faamiga waxa xaggan degan yahay caruuraha waxa xaggan degan yihiin ma aha sax in jinsiyada laga noqdo dalka laga tuuro Det helt vanlig at store europeiske land sier at når en viss tid gått ikke sant når det gått mange nok år ja da skal vi ikke drive med tilbakekall av statsborgerskap og vi skal i hvert fall ikke drive med og egentlig påføre arvingene, ikke sant, barna og barnebarna straff, fordi en besteforelder kanskje sa noe som var uriktig på et eller annet punkt i et intervju for 30 år siden. Målet vårt med dette møtet, det er å bli kjent med somalerne, bedre kjent med somalerne. Anna Kulankan, Wahan Somalia, Ola Kulani, Ina Nisbarano, SBI Hanne Siasiden, Yarsiden, Ankara Dugin. Jeg har gått med Kadano, Horomarka Somalida, ISI Laga, Irali, Dubaita, Kusasa. Hvis han kan oppdage et slags problem i sånn utfordring den somaliske minoriteten opplever i Oslo. Og på den måten skal vi sånn vi... Tasso, Anna SBI Hanne, Ola Kulani, Ola Kulani, Ola Kulani, Ola Kulani, Ola oo ku Stortinget waxa weey maanta meeshan shir fiican oo ka dhaxay xisbiga Rødt iyo Soomaalida ka dhacay
runtii mataqaana si fiican buu dhacay gudoomiyaha xisbiga rod ayaana loo warramay siyaasadda xisbigan. Runtii soomaali badan aan waxaa kula talinayaa inay ka fiirsadaan oo ay doortaan xisbiga rod. Aniga laftay ugu muddooyinkan dalkan joogay weligay allaa xisbiga rod ma doonan, laakiin haddeer waan ku fakarayaa in aan doorashada next uu ka siiyo ama ugu soo socodsiiyo xisbiga rod. Waa xisbi aad u fiican, macnaheeda si fiican programkooda siyaasadeed waa noogu soo bandhigeen. Marka si fiican buuna shirkan maanta u dhacay inaan isbaranno soomaalida, inaan barno xisbigan, waayo aad aqoon badan uma laha soomaalidu xisbiga kan oo hore uma aqoon. Laakiin xisbiga kan haddaad barataan waxay ila tahay inaydinaan xisbi dambeba aydinaan ugu ridayn xisbigan. Waxa weeye waa xisbi aada u daneeya, maxay haytoy soomaalida ajanabiga sidoodaba ifandareer background dadka ah. Xasan Siciid, Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway. Waa u mahadsan yahay wariyaheena dalka Norway Xasan Rasta oo warbixintaas inoo soo jeedinayay. Markana aynu ku yara nasanno, mid ka mid a kaalimaha suugaanta oo ay ku luuqeynayaan kooxda Onkood dalkaygu. Hadaan nabad lagu tekay, dalkii Soomaali.
intaas ayaan kaga gudubnay heestii dalkayga oo ay ku luuqaynayeen fanaaniinta kooxda Onkot. Markana suuq cusub oo ay Soomaalidu yeelan doonto oo hirgelintiisa lagu daafuray magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, suuqan ayaa loogu magacdaray Afrikaan si ay uga faa'iidaystaan dadka Afrikaanka ah oo ay Soomaalidu ka mid yihiin. Mashruuca dhismaha waxaana maalgelinaya dowladda hoose. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixintan inooga soo diray dalkaas. Suuqan oo ay dhisi doonto dowladda hoose ee magaalada Minneapolis, daafurkiisana lagu qabtay xarunta dadweynaha ee xaafadda Cedar oo ay Soomaalidu u badan tahay ee magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa magaalada Minneapolis mudane Jacob Fry, gudoomiyaha degmada Lixaad mudane Cabdi Warsame, iyadoo hindisaha mashruucan ay iska kaashadeen gudoomiyaha degmada Lixaad iyo maamulka magaalada Minneapolis. Waxaan ku suganahay goobta laga yegleeli doono suuqa weyn ee African Village, kaasoo laga dhisi doono xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Cedar. Waxaana suuqan inuu dhismo xooga saaray isla markaasna ka sheegay waqtiga uu ku jiray ee doorashada. Cabdi Warsame oo ah gudoomiyaha degmada Lixaad. Yes we can! Yes we can! Yes we can! Yes we can! Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobta ayaa badankoodu soo dhaweeyey suuqa, halka tiro kalena ay sheegeen inaysan dani ugu jirin sida sharcigu yahayna. Gudoomiyaha degmada Lixaad mudane Cabdi Warsame ayaa wuxuu geliyey cod iyadoo dad badan ay taageereen in suuqa African Village goobta laga taago. Annagoo faraxsan, annagoo faraxsan, gacanta taaga! dowladda hoose Minneapolis iyo meyerka iyo Cabdi Warsame oo arintan dadkii soo hindisay, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana mashruucii ugu wanaagsanaa intaan Mareykan joogay bulshadan taabanaya nolosheeda ee loo qabtay. Waxaan deganahay xaafadan Cedar Riverside, guryahan cusub oo 515-ka. Aad baan ugu faraxsanahay moolkan xaafadeena la keenayo. Waxaan aaminsanahay moolku waa meeshaan ka bilaabi lahayn isdhexgalka bulshada, waa meeshaan ka bilaabi lahayn inaan ummadda Ameerikaanka tusno ama dadka aan la degannahay waxa aan ahayno Soomaali ahaan. Waa ujeedda meesha xafladda dadka isugu yimaaday 99% waxay rabaan moolkan inuu hirgalo la dhiso. Dad yar oo 5 qof oo boorar loo soo dhiibay ayaa laga soo adeejiyey. Galabta halkan waxaan isugu nimid suuqii awalba siday noo ballan qaadeen meyerka magaalada iyo City Council Cabdi Warsame. Suuqay dhaheen waa inay dhisaynaa, inaan taageerno, inaan registration sameyno. Aad baa ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Magacayga waa Aamina Cali Cusmaan. Waxaan doonayaa uu hadafkayga yahay meesha waxaan u imid maanta in aan rabno moolka. Ujeeddadeena iyo hadafkeennana waxa waa in aan helno moolka, waayo Cabdi Warsame waxaan ku dooranay imaayirkaba in noola dhiso moolka. Ballantii doorashada lagu galay waxaan doonaynaa maanta oo halkan u taaganahay oon caddaynaynaa in aan rabno moolka. Dadka iyagu sheegay in aysan raalli ka ahayn suuqa oo aan weydiiyey sababta ayaa igu jawaabay. Waxaan ugu jawaabnay laba mool ureedi waan haysanaa, kuwa kordhista kuwa lacag ku darsada. Soomaali baa iskale African mool waaye. Suuqan waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan dadka iyaga kasoo jeeda geeska Afrika oo hibo u leh waxqabad muuqda. Waxaanan danaynaynaa in ay kalib keenaan wax soo saarkooda. Dakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka. Waa umaadsan yahay wariyaheena dalka Mareykanka Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Waxaa daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybihii dambe ee barnaamijka aynu soo gaarnay.